dalada ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ee Soonsaf ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaaran oo ku dhaafulaysay warbixin ay soo diyaarisay doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland ka qabsoomay 7-dii bishii May, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay buug lagu soo koobay warbixinadaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha guddida doorashooyinka Soomaaliland, mas-uuliye ka socday asxaabta qaranka, wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahanno, xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada Soonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, isagoona ka warbixiyey warbixinada lagu soo koobay buuggani. Inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu ka soo qayb galno daahfurka warbixinta ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland, waa laga yaabaa ama waa suurtagal in dad badan ay isweydiinayaan, maadaama doorashadii la qabtay 13-kii May maantana aynu marayno 12-kii December. Waa maxay farqiga intaa u dhexeeya, ama maxay ku dhacday inay riboodkani uu daaho? Waa su-aal macquul oo la isweydiin karo. Waxaan isleeyahay saddex qodob unbaa gundhig u ahaa. Qodobka koowaad, sidaa ka warqabtaan amaad arkaysaan, halkaa emblems ku yaalla ama calaamadaha ku yaalla waa in ka badan 50 organization oo maxalli ah oo ka shaqeynayay doorashada maalintaasi. Ugu dambeyn, ribootkan ay soo saareen ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland ee hor yaalla runtii waxaa ku duugan xoogo badan, waxyaabo badan oo ma garanaysaa laga xusi karo sidii ay doorashadu u dhacday. Waxaanu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore waxaa la yidhaahdaa pre-election iyo within election iyo post election. Oo af Soomaaliga lagu yidhaah doorashada ka hor maxaa la qabtay, maalintii doorashada maxaa la qabtay, iyo doorashada kadib maxaa la qabtay. Dhankooda waxaa iyagana halkaasi ka hadlay mas-uuliye ka socday xukuumadda, xisbiyada, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta, aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadani. Waxaanay riboortka muhiimaddiisu tahay in macluumaad aynu ka helno inaga caawiya elections-ka soo socda oo wax laga barto. Haddaan la sansleyn jirina dee waxba faa'iido ma leh. Wax lagu farxa ah waddan aan aqoonsi haysan oo xaaladan ku jira kale ku jira, in sida aynu u shaqeynay, hadday tahay dowladda, hadday tahay axsaabta, hadday tahay civil society-ga, intuba dadaal aad iyo aad u qurux badan ayay sameeyeen oo marka layna qiimeeyo awooddeedii iyo xaaladeedii ku jiray iyo waddankeena oo ah waddan aan la aqoonsan weli. Sida uu sheegtay, dadku dhan ogyihiin horta guul bay naga gaadhay doorashadan. Waxay ahayd doorasho inagu cusub oo labayn isdul saarnay. Insha allah saddexan waan isdul saari doonaa insha allahu tacaala, si aan waqti aynu u yareyno waqti aynu doorashada gelino. Way jiraan dhibaatooyin ilaahay wixiisu sameeyaa perfectini bini aadamka kolley daldaloono waa laga helayaa, laakiin doorasho waxay ahayd doorashadii aan mudda ilaa iyo waa la dhashay doorashooyinka doorashada ugu fiicnaad baheed oo dhacday doorashada oo ah doorasho inagu ugu horreysay dalka marka la eego, doorasho isku sidkana ahayd oo laba doorasho oo culayskeygala ahayd. Alxamdulilah de kulayto meel walba khaladaad yar waa jirayaa, laakiin ahmiyadda guud iyo totalka resultiga ka soo baxay wuxuu ahaa mid de ilaahay loogu mahadiyo oo alxamdulilah ah, si guulana inoogu dhammaaday qarankeena iyo dalkeenana guul fiican u keenay buu ahaa. Doorka sida qotoda dheere ay warbixinta u ururiyeen waayo waxaa is yaratay oo isku mid noqday markii xisbiyada qaranku iyo komishanka doorashooyinka ay isku yimaadeen ee doorashadii dhacday la falanqeeyey khaladaadkii koobnaa ama ee soo baxay iyo kanay maanta soo bandhigeen aad bay isu leedahay halkaa. Wax badan baan doorashooyinka monitorar ama observer ka ahaa, laakiin waxaa ka muuqata korriin baa ka muuqda, institutionally korriin baa ka muuqda siday u soo bandhigeen
وحيالهي لقلا كل ماي situation room ماذا يسميه نجاد يسون صفبة وحيالها صار مو واحد الصبح أصلا تكون صوب بيري وحنا توصي ساعين تهاي تلعب حقي هرة مركل لوجو دقاقي نود election day مالي تي لقى بلابو election كيورة دماغي ده وين دلال كي بلاب ما ده مركع قلدي هي شري مرداد هالشين ده واحد وين دلال كي إنه بلاب ما أنت مركل لقى تقو أنا اللي بقى قريبان ورانيا لما ده قريب واحد وين بني آدم كو مركع شخصي على يجا يقارن كمركل على يجا يorganization مركل على يجا هور مركل هو حكوسه ما يا مركل هو يسوي self critics كل نقطة ويسأجى وحنا قبنا السوسيال وصحي كرتها دورشة سيانو وح أنقبة دورشة أنكو فرح سنة أيه هاي مرنا وان كنا حي مركل دوم مركل كوا أي وان كنا حي أنت بدن دوم مركل يبي له أنك تقول جدلا ما ينور تيجي دوم مركل إسرع عشرين دورشة سي ما توحي نقطة دوم إنت كلا ريب تي marka doorka wasaaradda diinta oo qafta ee ku aadana ka qayb qaadashada wacyigelinta iyo la shaqeynta ururada bulshada rayidka ah waxa ugu muhiimsanaa in ay aan ila 18 xubnood lixda gobolada waaweyn ay ka qayb qaateen ugu dambeynta gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac ayaa halkaasii ka hadlay aad iyo aadna waan idinku hambalyeynaya waan idinku amaanayaa runtii waa sidii la lahaa ee hadii aan ku raacay markaan akhrino hadaan wax ka soo bixin hada aad iyo aad buu runtii u wanaagsan yahay Cabdirashiid Xasan Yusuf Television ka saar Hargeysa